قدوميها دقمدا بربرا اي حسب قوعود خليل حسين موسى ورفديان كلاها اللي ايا وحلا لي ابو عان سورة قلاهين كوتي المامي ان عايمسك قاديد كاشيد كاد قارا كو طلوغو حدو ارين تاسنا اي تهي تعدي اي اوود شاقشو لغولاك اي شركدها كلايا عايمسك مادامو حكومت دالاقر ربي ان شركدها او حاق صورتو balse aanay garab siinin shirkadii ugu dambeysay ee shan bilood ka hor la sameeyay bismillaahir rahmaanir rahiim maanta hadina la arkay dulmigii iyo dhibkii lagu hayo umadan iyo dalkan waa ilaahay mahadi waxa ayaan daraa oo aan indhaha laga qarsin karin in waagi bariyada dulmi ka dhaca dalkeena cidna looma xiri karo caymiska gaadiidka iyo ka dadkaba bulshadu xaq bay u leedahay inay aymiska si xor ah u gasho shirkadaha bixiyana ay kalsooni ku qabaan ay ka qaataan kaararkooda iyo aymiskooda cidna kooto looguma xidhi karo gaarna looguma dhigi karo waa ceeb adduunka ma dhicin in shirkad gaar ah aymis loogu xiro qof caalamkuna nidaamku ku shaqeeyo anigu shaqsiyan marka aan qurbaan joogay ama sacuudiga aan joogay gaarigaygu aymis buu ku jiray caafimaadkayga caymis bay ku jiray ciyaalkayguna caymis bay ku jireen kala shirkadaan ay ahaayeen qof walbana tuu doono oo ayuu geli karayaa oo uu xor yahay waxaase ayaan daro ceeb ah in shirkadii caymiska ama hay-adda caymiska dowliga qaranka halkii ay u kala xadeyn lahayd labada qof ee isqabta shirkadaha iyo shaqadooda iyo xeerarkooda ay inay iyada kooto ugu xidho waa ceeb waa wax laga xishoodo waanu cambaaraynaynaa waanaynu ka soo horjeednaa halkan wuxuu taalo warqad uu ku seexan yahay gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranku kaasoo uu go-aamiyey in 15-ka bisha laga bilaabo amaana insurance inay iyadoo keliyata ka shaqayn karto hore waxaa u jiray shirkado caymis ka shaqeeya dalka oo dhan horn afrik takaful iyo shirkado kale oo dhanba dhammaantood xaq bay u leeyihin inay caymis laga galo dad baa ku jiray baawuur baa ku jirtay marka caynka la leeyahay waa waxa weeyaan meherad qofna aan xidhno meherad qof kalena aan furno waxaana u damaanad qaaday distoorka qaranku inuu xor yahay ganacsigeenu inuu xor yahay oo xalaal yahay ayuu qaranku inoo damaanad qaaday goormuu dalka dictator qabsaday oo hanti wadaag laga dhigay oo qofkii shaqadiisii lagu qabsanaya shaqo kale qof kale loogu abuuraya shirkadan amaano waxay furantay gebigeeda sidaan xogta ku hayo shan bilood maantana waa ceeb ina dul hoganaysa oo qaranka dul hoganaysa in gacanbidixayn lagu soo siiyo la yidhaahdo iyadunba maanta baabuurka soo degayo baabuurka baxayo qofkuba ikshooran ku geli karaa waa ceeb marka anagu aada baan u cambaaraynaa waxaanu leenahay qaranka ha ka noqdaan arrinka isaga ah ummadana ha loo cadaalad falo ugu dambeyntii gudoomiye khaliil waxa uu baaq u diray 10 xildhibaan ee laga doortay gobolka saaxil doorashadii golaha wakiilada ee somaliland oo ugu baaqay inay maanta hiil uga baahan yihiin dadkii doortay iyo gobolkii laga doortay oo shirkado kooto loogu xidhay adeegii caymiska oo shirkado door ahay xafiisyo ku leeyihiin berbera maanta halkan baaq waxaan uga dirayaa 10 xildhibaan ee baarlamaanka la doortay maantay shaqadiini taagan tahay maanta waxaan leeyahay maanta ayaad celin kartaan waa bulshadiinii dooratay abaalkoodii safafka dhaadheer cadceedinii taagnayd maanta waa maalintaad ka hadli lahaydeen waa maalintaad u hadli lahaydeen waa maalintaad ka dhiidhihi lahaydeen xeer ahaan hadal ahaan iyo shaqo ahaanba maanta xildhibaanada waxaan leeyahay oo maanta shaqadiinii maanta bilownii tahay maanta mar haddaad aragteen in koontooyin loogu soo xidhayo waxyaabihii ummadda ka dhexeeya caymiska ahaa maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.